مالونا أكسان صاحبي الملكة سواد جوكتان وجير قربا وركنا خواتش محوانا لحي طبان كابري لباكون كوبي لباتن كودا وقوة هوين ووحا قيب كانو قدنا مقاعيدة حلبانة ذا كدن بيئي المدو كردين لو سمية فرماتش لبدا سنو أهد اللي أقادي مقاعيدة حلبانة ذا سي ايا ينسو قد بنتونا مدحوين قوقوري عالي قد لابو مشارحين تاو عدي موقف كودو كتاب سن مدو كردين تاييني كسو هوري hadaba maxay isku afgartay kulankii waqtiga dheeraa ee xalay ka dhacay Muqdisho iyo kulamo kale oo lagu balamay maalinta Isniinta oo Muqdisho lagu qabanay shir weyn ee weyn oo lagu soo horjeeday farmaajo laguna cadeynayo mowqifka labada madaxweyne Galmudug iyo Hir Shabeelle ee ku saabsan mowqifkooda hadaba yeyay taacida qaban qaabinaysa shir weynahaas halkuu sa ka dhici doona warbixin ku saabsan ayaa ii soo gudbin doona qorsho cusub oo lagu la dagaalamay Al-Shabaab oo maanta la soo bandhigay amisom oo ina howlgallada iyo weliba istaraatiijiyada dhanka amniga ku wareejinaysa ciidamada Soomaaliya warbixino ku saabsan dowladda Soomaaliya waxay abaabulaysaa barnaabaxyo laga sameeyo wadamada reer galbeedka oo lagu soo horjeestay faragelinta iyo weliba cunuqabateynta wadamadaas ay ku hanjabeen dowladda federaalka Soomaaliya qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku soo qaadan doonaa wararkeena qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channel-keena subscribe ino dhe kambalaha kana taabas ay kugu soo dhacaan macluumaadyada iyo warbixinada gaarka ah halkan aan ku baahino soo dhawaada marka aan ku bilaabay magacyada xilibanada ka dambeeyeen farmaajo muddo kordhin laba sano loo sameeyay ayaa durban soo shaacbaxay xilibanada waqtigu ka dhamaaday ee fadhiga ku yeeshay 12kii bishan ayaa farmaajo waxay ugu dareen muddo laba sano taasoo ka hor imaaneysa sharciyada dalka marka loo eego maadaama aqalka sare ee dalka uu ka maqnaa iyo sidoo kale maamul goboleedyada qaarkood oo ayna kasoo horjeestay iyo madasha badbaadada qaranka bulshada rayidka xitaa beesha caalamka ayaa kasoo horjeestay ugu horreeya wadamada Mareykanka iyo Britain iyo midowga Yurub oo dhammaan badiiday qorshaha muddo kordhinta waxaana la helay liiska xilibanada keenay aragtida ama ra'yiga saxiixayna mowshinka jiheynta doorashada loogu magacdaray ee muddo kordhinta loo sameeyay farmaajo liiskani la helay waxa uu muujinayaa in tirada guud ee mowshinka saxiixday inta haweenka ah iyo inta ragga ah iyo inta dhalashada kale waa inta kale ee u dhasheen maamul goboleedyada ama ay kasoo jeedaan qaab qabiilaha marka loo eego deegaanada ay ku matalayeen baarlamaanka Soomaaliya haddaba waxaan eegin doonaa intaasi guud ahaanba tirada xilibanada saxiixay ee keenay aragtida muddo kordhinta farmaajo loo sameeyo waxay gaarayeen ilaa 41 xiliban liiska inta xilibanada saxiixday waa 50 boqolkiiba waxaana ku jira haween kuwaas oo qarkood si weyn u taageersan farmaajo farmaajo waxa la soo sheegay in si weyn u adeegsanayo dumarka kuwaas loogu talagalay in ay si weyn ololahan ay u gadaan xilibanada 18 boqolkiiba waxay haystaan baasaboorada Mareykanka iyo Yurub laga yaabo kuwaas oo cunuqabateen ay wajahaan marka loo eego liiska xilibanadan kuwa ku soo baxay marka maamul goboleed ahaan loo fiiriyana xilibanada mooshinkani keenay ayaa ah sidan Jubaland waxa halkaasii kaga yimaaday 7 xilibaan ayaa ku yeelata Jubaland wara xilibanada saxiixay mowshinka ee muddo kordhinta xilibanada ka imaanay dhanka Koonfur Galbeed oo ku matala dawladda federaalka ayna waxay ku yeesheen 14 xilibaan Hir Shabeelle waxay ku yeelata 3 xilibaan oo kaliya Galmudug waxay ku yeelata 3 xilibaan oo kaliya Puntland 2 xilibaan oo kaliya ayay ku yeelatay Somaliland iyo waliba sidoo kale beelaha aadkin wax la soo sheegay in tirada ugu badnaa ay ku yeesheen marka loo eego waxa ugu badan Jubaland xubnaha ka soo horjeeda Axmed Madobe oo qorshaynaya saxay muddo kordhinta kuwaas oo qaarkood la soo sheegayo in ay si rajo badan ka qabin in marka la kuraas ay ku soo laataan Koonfur Galbeed oo ina kamid maamulka sida weyn u taageersan Villa Somalia ayaa ina 14 xilibaan ku yeesho waa maamulka ugu badan hadaba hadii aan dul istaagno magacyada mooshinka xilibanada keenay ee in labada sano lagu dar farmaajo waxa ugu horreeya xiliban Daar Amin Jeso xiliban Sabra Ibrahim Umar xiliban Ibrahim Isaaq Yaro xiliban Maryan Ahmed Harun xiliban Maxamed Ahmed Hussein Rusheeg xiliban Faisal Umar Guuleed xiliban Aasha Koos Maxamed xiliban Farxiya Xasan Aadan xiliban Raaciyo Sheekh Nur xiliban Zahraah Cabdiqaadir Cusmaan Malaaq Deew xiliban Aminah Umar Jaamac xilibanad Yurub Ibrahim Rabi xilibanad Ikraam Yusuf Hirse xilibanad Saadiye Muuse Cabdulle xilibanad Cabdiraxmaan Axmed Suge xilibanad Cabdullaahi Cusmaan Sugule xilibanad Ibi Khaliif Maxamed xiliban Cabdullaahi Sheekh Maxamed Pakistan xiliban Cabdicaziis Cabdullaahi Yuusuf xiliban Cabdullaahi Colaad Roble xiliban Axmed Maxamed جمرغي حلبان هاشم نور آدن حلبان قاسم محمد جامع حلبان فتح
فاتحية سياد حسن حلبان عثمان حاج علي حلبان نظيفة فارح جامع حلبان قدراه محمود توكي حلبان الشيخ شاعر وحلبان شيخ شاعر حلبان علي شيخ عبد الله أفقوي حلبان حاوة محمد آذن حلبان محمد إبراهيم عبدي حلبان زهراء عمر مالل حلبان عبد الله الشيخ إسماعيل حلبان أمين الشيخ إسمان حلبان كلمي حرسي حلبان شيخ نور محمد حلبان علي يوسف إسمان جني حلبان نور سياد بيبو حلبان حسن علي محمد يه أو أمر دنبه أو هروة هو زركي قاشان نقا يوليب حلبان يعقوب علي محمد وانا كوية فرطنك حلبان كيني هندسها موشين كم سيدو وشاقس قدوميها وقت وكرنا ماذا يقولها شعبك يا أقول هذا إن قرار كان بقول فرطني كو وبقول فرطن سغال حلبان وهنا جيرو راشيق يا إن كارم كمالين تاس أن بوحين حصي شيء قدوميه سيدو دوبا وكمين مريل ليسك حلبان هذا أيانا لشيق إن دقاركو دي هسان دلشة دا ودما دا يوروب يمريكان كاو كواسو لغا يابو الليسك مدو إيه لغو دارو عنو قبطين تاب واقاق وركينا كلاان إيجينا إيه محا كاسو بحي كولن كي وقتي قديراي حلاقي ودقاتين قارقار قود لابي مشرحين تا معارض كواسو إينا وعدي موقف كودام ورد هرادا يا كاسو بحي كولن كي حلاقي مقدشاي كي يشين مدحوينياشي هرية الصماليا شريف شاك أحمد حسن شاك محمود والله يشي لابدا مدحويني إيه قلمة أحمد عبد كاري قارقار إيه كان هرشب العالي قود لابي حسين وحيشيغي إنا شي سرداعي إسفهم اللقارين kulan kan ayaa ka dhacay guriga Muqdisho ka degay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kari Qorqor waxaana looga hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda cakiran ee xiligan uu maray dalka muddo kursiga golaha shacabka loo sameeyay iyo waliba hay'adaha dawladda oo ay ka soo horjeeseen sida janaalkan ay wax qeyjeensay madaxweynaha Galmudug Qorqor iyo Cali Gudlabe ayaa waxa dayay labada madaxweyne ee hore dalka inay ka soo horjeedaan muddo kordhinta loo sameeyay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday farmaajo madaxweynaha hore ee Soomaaliya ayaa labadaba waxa ay Galmudug iyo hir shabelle ku cadaadinaya in saacad warbaahinta ugu sheegan mowqifkooda ku aadan muddo kordhinta isla markaana aysan ayagu ka warqabin warqadii la sheegay inay ka soo baxday madaxtooyada balse lagu sheegay inay ahayd mid si wada jir ah u soo saareen maamul goboleedyada taabacsan Villa Soomaaliya xubnaha mucaaradka ayaa u arkay Axmed Cabdi Kari Qorqor iyo Cali Gudlaabe wadada kaliya looga hortay muddo kordhinta uu sameeyay farmaajo maadaama waqtigu ka dhamaaday kulankan oo ahaa mid hore labada dhinac ay kaga wada hadleen shirki gaar-gaarka ay yeesheen ayaa si wada jir ah waxa go'aan lagu gaaray in arrinta muddo kordhinta laga soo horjeesto habeen hore ayay markii warbaahinta dawladda lagu faafiyay warqad lagu qoray madaxtooyada taas lagu muujiyay in saddexda maamul goboleed ee taabacsan dawladda federaalka ay taageersiin muddo kordhinta balse Galmudug ayaa la sheegay in ay beenito kulgulaanshaha warqadan madaxweynaha Galmudug ayaa u muuqday mid aan ogoleyn muddo kordhinta farmaajo asagoo ku dhiiray laakiin inuu cadeeyo mowqifkiisa marka laga reebo in warbaahinta uu ka sheegay xilli wareysi uu bixinayay dhinaca kale daawad ee xogaan helaya xaqiijinaya maalmada isniinta magaalada Muqdisho lagu qabanayo shir weyn oo la doonayo in dawladda ay lagu soo horjeesto muddo kordhinta qabanqaabada shirweynahan waxa Muqdisho ka wada xubnaha midowga musharaxiinta oo abaabulka ugu xoogin ahay ayagu ay sameynayaan shirweynahaas waxa lagu casuumay labada madaxweyne ee konfur waa labada madaxweyne ee hir shabeelle iyo Galmudug kuwaas oo in qodobad ka jeedin doona shirweynaha sida ay ku warramayeen ila wareedida qaarkood shirka weynahan ayaa ah mid lagu cadeyn doono inay ka soo horjeedaan waxana ah umadu kursi waxna lagu casuumay odayaasha dhaqanka beelaha weeye siyaasinta beelaha weeye ka soo jeeda iyo sidoo kale labada madaxweyne ee ina beelaha weeye ka mid ah ee Cali Gudlaabe iyo Qorqor qabanqaabada shirkan ayaa Muqdisho laga dareemayaa dhinaca kale dawladda Soomaaliya waxay wadaa qudheedo barnaamijyo waaweyn ay doonayso in lagu qabto qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka laguna muujiyo in dawladda Soomaaliya dadkooda ay taageersiin muddo kordhinta dawladda federaalka ayaa wada abaabulka barnaamijyo ka dhacaya qaar ka mid ah magaalooyinka dalalka reer galbeedka kuwaasoo lagu taageerayo muddo kordhinta labada sano ee loo sameeyay farmaajo dawladbaxyadan ayaa la qorsheynayaa inay ka dhacaan magaalooyinka ay ka mid yihiin London UK waa magaalooyinka London oo dalkaasi Britain ka mid ah Minnesota Columbus, Washington, oo Mareykanka dhammaantood ka tirsan magaalooyinkaasi
oo ku yaala halka dalalka Yurubna sida Sweden, Norway, Belgiumka, Jarmalka ay la qorsheynayo in balanbaxida laga qabto abaabulka iyo dhaqaalaha ugu badan ayaa la sheegay in Villa Somalia ku bixinayso dad halkaas u jooga in lagu qabto barnaamijyo waaweyn dadkuna isku soo baxaan goobaha waaweyn ee wadamada reer galbeedka safiiradooda ay joogaan sida ay la wareejin lagu kalsoonaan karo janaankan waxa qeejin xubno ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo horkacay gudoomiye ku xigeenka gobolka amniga iyo siyaasadda Cali Yar ayaa isna loo xil saaray barnaamijyo waaweyn oo lacag badan $100,000 lagu bixin doona in magaalada Muqdisho lagu qabto todobaadkan dibadbaxyadan ayaa taageeri doona muddo kordhinta dawladda iyadoo la soo hadal qaadi doona bal iyadoo aan soo hadal qaadi doonin doorasho balse taa beddelkeeda boorarka lagu qori doono erayaha ay ku dalbanayaan dadku waxaan doonina doorasho qof cada waxaan doonina dimuqraadiyad iyo shacabku ay ogol yihiin doorasho iyo erayo noocaas ayaa la sheegay in lagu soo daabici doono boorarka dadku ay qaadan doonaan doorasho qof cada ayaa ah qiilka kaliya ee loo adeegsan karo muddo kororsiga inkastoo xaqiiqda ay tahay in xilligan Soomaaliya aysan aad u waa Soomaaliya aysan u diyaarsanayn qabsamida doorasho qof cada dowladda ayaa rumaysay in dibadbaxyadana ay bedeli karaan ra'yiga caalamka ay ka qabaan eena yareyn karto cadaadiska xoogan ee kaga imaanaya wadamada waaweyn ee ku lugta leh arrimahan si kastaba siyaasadda reer galbeedka ayaa ah kuwa si weyn kaga soo horjeeda in awoodda xoog lagu hayso iyo muddo korrin dadka u dirisa siyaasadda ayaa sheegaya in farmaajo uu la kulmay cadaadiskii ugu weynaa tan iyo markii xilkan ula wareegay ugu dambeyn qorshe la doonayay in amaanka iyo dagaalka lagu la wareejiyo istaraatiijiyadda ciidamada Soomaalida ayaa maanta Muqdisho lagu qabtay taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odwaa Yuusuf Raag ayaana ka qayb galay kulan 2 maalmood ka socday Muqdisho lagu qiimeynayay guulaha ay qaranku ay gaareen ee ka dhanka argagixisada in ciidamada xoogga dalka lagu wareejiyo howlgallada ka dhacaya gobollada dalka kulankan waxaa goobjoog ka ahaa hoggaaminaya saraakiisha ciidamada midowga Afrika AMISOM wakiilada midowga Yurub ee u qaabilsan Soomaaliya howlgallada ambassador Francisco Madeira saraakiil ka socda xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya kuwa ka socda Britain iyo Mareykanka dhammaantoodba saaxiibada Soomaaliya ee ka taageera dhanka amniga waxaa gabagabadii lagu soo bandhigay qorshe mideysan oo ammaanka argagixisadan ka dhanka oo laga fulinayo gobollada dalka waxaana la sheegay istaraatiijiyadaas lagu wareejinayo ciidamada Soomaaliya taliyaha ciidanka xoogga General Odwaa Yuusuf Raag ayaa ku booriyay waxyaabaha ka soo baxa in shirka inay noqdaan kuwo miro dhal ah oo aysan noqon kuwo ku kooban halkan oo keliya waxaan ku boorinaynaa in qorshe walba la gaaro inay noqdo mid miro dhala oo argagixisadu dhibaato ku noqdo dhankooda hoggaanka ciidamada AMISOM ayaa soo dhaweeyay waxayna sheegay inay xoojin doonaan howlgallada ka dhanka argagixisada ay ka socorayso Soomaaliya warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkiini waa nagaynta dowladdi majid dowladdi majid dowladdi majid dowladdi majid